warsaxaafadeedkani oo kasoo baxay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland aqoonyahan Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu dhignaa sida tan wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay caddaynaysaa inuu dhammaaday kala aragtida sharciyadeed ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo waaxda xisaabaadka guud ka dhexeeyey kaasi oo uu kusoo afmeeray in xafiiska xisaabaadka guud yahay waax ka mid ah wasaaradda horumarinta maaliyadda sida ku xadhan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka maamulka maaliyadda ee waddanka u dejisan iyo hannaanka dowladnimo ee dunidu isticmaasho warsaxaafadeedkani waxaa ku saxeynaa wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland aqoonyahan Yuusuf Maxamed Cabdi xabiibo mataan hore telefishinka caalamiga ah ee Star TV magaalada Hargeysa.